gabar dabar leh, gabar deg leh, gabar roob la dhac ah, gabar kala xiran, gabar gabadha la xiran. Raxmatullahi taala barakatu. Anta waxaan la wadaa sababaha u gaarka ah tilmaamaha dumarka ama quruxda iyo qiimaha dumarka marka la tilmaamayo sababaha la adeegsado. Qayb ka mid ah ayaan maanta inoo soo dhufanaya. Hageeg, adigoo intaad garanaysaa inoo soo dar. Maxaa ka mid ah gabar dhaban leh, gabar dheg leh, gabar roob la dhac ah, gabar kala xiran, gabar gabadha dhaaftay, gabar dhaban leh, gabar dheg leh, gabar roob la dhac ah, gabar kala xiran, gabar gabadha dhaaftay. Hageeg, bal maxaa lagala jeedaa? Qof walba dhaban wuu leeyahay, qof walba dheg wuu leeyahay, macnaha maxay tahay? Macnaha waxa weeye waxbaa ku hoos duugan. Gabar dhaban leh hadii lagu yiraahdo waa gabar qurux badan, waa gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho iyo bilic leh. Waa gabar nin weliba oo indhaha ku dhuftaa uma garanaysaa in la dhaco. Lagama hadlayo qiimaheeda, laakiin waxaa laga hadlayaa astaanta tilmaanteeda xagga quruxda. Taa waa gabar dhabar leh. Gabar dheg leh macnaheedu maxay tahay? Gabar dheg leh macnaheedu waxay tahay waa gabar meelo badan laga hadalhayo, waa gabar uu dad badan garanayo. Tusaale, waxaa la leeyahay ninkii hebel lahaa ama garaad hebel, ama waxaa weeye ninkii hebel lahaa gabar buu dhalay oo u joogta, waa gabar la hadalhaya, ma garanaysaa? Waa gabar dad badan ay garanayaan, waa gabar meelo badan laga garanayo. Sidaa darteed la hadalhayo gabadhaha marka waxay isku darsan kadaa dhaban iyo qiimo iyo qurux iyo qaaya, inta waa isku darsan kadhaa, ma garanaysaa? Maadaama meelo badan laga hadalhayo, waa qof dee ma garanaysaaye hadalhayntiisu ay badan tahay. Marka qofka hadalhayntiisu ay badan tahayna, qiimo keliyana way noqon kartaa qiimihiisa keliyana la hadalhayo. Waxa kale ku oranayaa inantu waa roob la dhac, waa gabar roob la dhac, roob la dhac. Roob la dhac maxaa la yidhahdaa? Roob la dhac waxaa la yidhahdaa xayawaan yar ama cayayaan yar oo waqtiga roobka ama xilliga roob badan uu do-o, waxaa weeye roobka la yimaado, waa xayawaan yaroo aad u gududan, ma garanaysaa? Marka laba arrinba waad u fasirin kadhaa halka. Waa gabar gudud badan, ma garanaysaayo? Qurux badan oo dee waa la oran karaa. Waxaa kaloo roob la dhacay noqon kadhaa dee waa mar la arag. Dee roob la dhaca mar weliba lama helo, mar weliba ma jabaado, ma garanaysaa? Waa wax marmara. Marka waa mar la arag inantu way noqon kartaa iyada. Waa gabar kala xiran bay ku oranayaan, gabar kala xiran micnaheedu waa gabar dee labis wanaagsan oo waxaa weeye staylkeeda iyo labiskeeda iyo jarasa isku soo baxayso. Taa waxaa la yidhahdaa waa gabar kala xiran bay ku oranaya. Markay arkaan gabar si wacan u labisan oo iyaduna ma garanaysaa marka horena qurux Ilaahay uu dhiibay, way kala xirantay kuleeyihin. Waxay ku oranayaan gabadhan gabdho ayay dhaaftay, waa gabar gabdho dhaaftay. Xaggee gabdhaha u dhaaftay dee? Xagga sare ma xagga inta? Micnaha asaageeda ayay ka qiimo badan tahay. Gabdhaha iyada la asaaga ah ama la filka ah ama iyada isku da'da yihiin way ka sarraysaa micnaha. Awey, waa siday sarbeebta u dhigmayso. Sarbeebaha nooca ah adigu intaad ka garanaysa xagga hoose ee commentiga inagu soo xarxariiq, ma garanaysaa? Waana inoo soo badin doonaa ku dhowda insha allah. Aad baa mahadsantihiin meel walbood joogteen. Salaam boqortooyo idin leeyahay.